baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa la horgeeyay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre waxana qodobada dheer ka horjeediyay ra'iisul wasaaraha si uu baarlamaanka ugu qanciyo inay aqbalaan golahiisa wasiirada ugu dambeynna xildhibaanada baarlamaanka ayaa u codeeyay inay ansixiyaan golaha wasiirada waana ay ansixiyeen sida warbixintani uu ku soo koobayo Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani waxaa diiday 15 waxaa ka aamusay 2 waxaa ogolaatay 2424 mudanaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabeed leh waxa ay ku ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee dowladda Soomaaliya oo dhawaan uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Qayre waxa mudanaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay qaban doonaan golaha wasiirada cusub dowladda Soomaaliya uu soo bandhigay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Qayre oo goobjoog ka ahaa odayaal iyo marwooyin dareenka bulshadu waa sidii loo heli lahaa siyaasad mugle oo wax laga qabto dhibaatooyinka dalka ka jira inta aynan xalsiyey xasilooni darada saboolnimada iyo is-aamin la'aanta sidaas daraaddeed xukuumaddu waxay dadaalkeeda ka bilaabaysaa heshiisiinta deegaanada daaqa iyo ood wadaagta waxaan juhdi badan gelin doonaa kamera dhalinta wadahadalka walaalaheenna gobollada waqooyi ee Soomaaliya golaha wasiirada cusub ee dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxaa horyaal shaqooyin aad u fara badan isla markaana ay ugu horeeyaan u gurmashada dadka abaaruhu ay ku haystaan gobollada dalka Soomaaliya iyadoo hadda ay sii xoogaysanayaan abaaraha ka jira dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani TV ga Africa Cable Johar